مرشح لبان سلطان كام عنه حكم إذا مرشحين تاو ترتمي يقولها الدقان كدق مضبرعو يكشرح عن حسب معارض كوضاني هيا سفر وعي قليني دو كو آدن قادة شادة كارك عد بحيا كو مري الدقان دا وقوي قبل كتقدر مرشح لبان سلطان كام عنه وضياشي وحقرد كي كو هليني سفر كاني وحي الدقان كستوي تقام بلشادة هالكاسي كنو الكو عي قليني ينيني قاتان كارك عد بحيا يغونا تلمامي مهمة دولي يهي kudiri galino ina kaadka qaadataan oo kaadka diwaan gelinta waa sameysano si fiican baa u sameysano magaalada oo magaalooyinka ugu magaraysa codka badan leh ina kaadki marka maanta qaadataan oo isku wacyi gelisaan oo qof waliba magaranaysa haddii qofkii kale guriga kale joogay ama xoolaha la joogay inuu soo bedelo kaadki qaato marka horta waxaan isku wacyi gelinayaa ina kaadka qaadataan oo kaadka saan idin ka noqonin way u taabkeen waa qasaare hadda in kaadkaasi ma heli gaar ka noqdo waxa weeye doorashooyinka hore way ka duwan tahay waa tokobaade markii hore madaxweynayaal been dooranayna maanta inamadiini baa dooranaysa horta taa ogaada waxa weeyaan qofku markuu codeynaayo kaadka qaato waxa ku baraarugsanaataa in laba qof u codeysa aydan qof u codeyn kaad baa qaadanaysaan baarlamaanka u codeynaysaan Cabdulla Yuusuf Axmed baa ugu ridaysaan haddana waa ku noqonaysaan kaal kala qaadanaysaan Sultan Jaamac Nuux baa ugu ridaysaan waanige maalinta ayaa la iswaay ilaa saaka way han soo maray tuulooyin badan tanuna waxa weeyaan huguf si waxaan ayay u socotaa maxaan ku raadahay kaal qaadashadii inkastoo duruf ay jirto oo laga fogaaday magaalada oo dhul fog iyo xeeb iyo gubar iyo barbaraagtida laga soo gurayo magaalada aanu maxaan ku raadahay ku wacyi gelinaynaa inay maxaan ku raadahay ay u diyaar garoobaan markay kaarka qaataan idaa ay maxaan ku raadahay ay u codeynayaan inay noqoto labada nin Cabdulla Yuusuf Axmed oo u sharaxaan golaha baarlamaanka iyo Sultan Jaamac Nuux oo u sharaxaan golaha deegaanka ku tartamaya inay markaa u soo saaraan codkoodana ay siiyaan markaa si ay u soo saaraan waa inay si mugle oo miisaan leh kaarka u qaataan aniga ku wacyi gelinaynaa wadaniyada Marwada inaa qaadataan kaarka aad ku codeyn doontaan sababtu ay tahay qofku hadii aanu qaadanin kaarka uu ku codeynayay waa qof hadhowto sita qori aan rasaas lahayn marka aad kaarka qaataan insha Allah taala hadii amarka Ilaahay laga helo waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ku hubsan doontaan codka halkii uu u gartay dhammaanba reer Abakar Axmed oo ku midoobay uu gartay oo ah labada xildhibaan xildhibaanka u sharaxan golaha deegaanka gaar ahaan maayirka gobolka degmada Burco oo ah Sultan Jaamac Nuux iyo Cabdullaah Yuusuf Axmed oo ah u tartamaya isaguna insha Allahu ta'ala baarlamaanka aan rajaynayna insha Allahu inuu ku soo bixi doono gudoomiyaha baarlamaanka insha Allahu isaguna waan codeynaynaa hadii Ilaahay idmo waanan soo dhaweynaynaa si aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nimankaanu yimid maanta musharixiinta iyo guddida noo timiba anagu haddana magaalada Hugufeed maadaama inamadeed maanta ay sharaxay inuu cod naga doonayaan waanu garab taaganay waanu soo dhaweynaynaa waanu ugu ridaynaa soo dhawaada waa idinku ridaynaa waa idin taageersanahay cid kale oo aan wadan ahayn ma raacsanin wadan raacay wadifada Allah haye.